dadku waa xalqu dhaaho abidkooda bahiiliyo oolaba wadaago aan kala hadhayne dadku waa xalqu dhaaho abidkooda bahiiliyo oodaba wadaago aan kala hadhayne haldhaashoon adeeqiyo nabaddu waa haleele hawraarsan dhahaaho hadhubada usoola gogol ama huraaniyo sida hooyadoo kale hoyweye nabaddiye gogol ama huraaniyo sida hooyadoo kale hoyweye nabaddiye aan wada hanano aan islahayno hareeraan qabano horumarino dhawaada adoo hadha qabowgiyo hagaarlii ku jira nabad dhiishaad u hilaantay layska maharaatiyo adoo hadha qabowgiyo hagaarlii ku jira nabad dhiishaad u hilaantay layska maharaatiyo fitma huruda waliga lama huda awdeeyo loomahad shagacante waa lagu hagoogtaa fidma huruda waliga lama huda awdeeyo loomahad shagacante waa lagu hagoogtaa gogol ma huraaniyo sida hooyadoo kale hoyweye nabaddiye awada hanano aan islahayno.